walaalayaal waxaan marti idin kanahay inaad magaceenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenna kor u soo qaadaan oo ummadaha aynu wax la leenahay ee aan la tartamayno aad inaga geejisaan oo aad kaftankayno hagaajisaan oo aad saamigayno biirisaan oo aad kuraasta ugu sareeya dalka aynu doonano waxaan ku gaarayna walaal waa codkan isla garanayne sidii aynu ku heli lahayn waa diiwaangelinta kaarka codbixiyaha oo aan wada qaadano aad intiina sifariinta intaad qaadaan garjisaan waxaan baa qudirayaa dhalinyaro qurux badnayd oon ka arki jiray miidiyaha oo raadin jiray saami haymaanta saamiga ku raadinayeen waa diiwaangelintan haddaana diiwaangelshanayn oonad cod bixin karin maxaad saami ku helaysaa reer awdalow reer saylac reer gabiley anoon kala reebayn qoob dadkeenna ku nool galbeedka waxaan leeyahay walaalayaalayaan isdiiwaangelinay ururka haweenka ee naw muddooyinka u dambeysay gobolka awdal iyo nawaaxigeeda ka waday sidii ay bulshada ugu baraarujin lahaayeen in ay isdiiwaangeliyaan ayaa maanta xarunta dowladda hoose magaalada boorama kulan kula qaatay guddiyada xaafadaha magaalada boorama iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada boorama kulankan oo ujeedadiisu daarnay sidii bulshada loogu baraarujin lahaayeen in ay isdiiwaangeliyaan ayaa waxaa goobjood ah mas-uuliyiinta haweenka ururka naw iyo xildhibaan axmed khayre maxamuud oo ah guddoomiyaha guddida amniga iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada ugu horreynna waxaa madasha ka hadashay safiyo hufeen oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee naw ee gobolka awdal iyo xubno ka mid a ururka waxaana ay bulshada ugu baaqeen maanta waxaan dhammaanteen isugu nimidnay mowqif keliya aata oon walaleena ma aha mowqif qof keliya tuuleeya siduu xildhibaanku soo sheegay waa mowqif gobolkeenna oo dhan ka wada tirsan miyi iyo magaalaba inaan isxasuusino oon isugu yeedhno oon iswacdigelino awalan baabuur baa la qaadan jiray oo la wareegi jiray baabuurtii maanta inagu yaraatay cagteennaan ku maraynaa meel kasta innaga iyo annagaba waxaan doonaynaana waa tartanba maanta laynagula jiraa ma aha cod qof laynaga siinayo xildhibaan nooma codaynayno dumarna looma codayno ragna looma codaynayo tartan baa laynagula jiraa gobolkeennu waxa uu soo baxo unbaan beri wax ku doonanaynaa maantana innagaa maxay ahayd isku hayna guusha inta badanna guusha waxaa keena waa haween iyo odayaal iyo dhallinyarta inta badan runta haddii la sheegana haweenka u badan hawsha waxa maanta la isugu keenyeeno kuyuuga innaga unbaa kusoo noqnoqono habeen iyo dhareer ku jirna sida awalba aad kuyuuga u galayseen ayaan maantana doonaynaa walaasheenna kale inaga maqan inaan fariinta gaadhsiino walaalayna kale suuqa fadhiya meheradaha kale jooga inta caruurteenna yaryare maanta qaadanee 10 jir noqonaysa inta miyiga joogta inaan fariin isgaadhsiino unbaan isugu yeedhnay maanta oon wadda gobolkeenna aan maanta miyi iyo magaalaba codkeen dheer iyo cod gaabanba inaga gaadha haduu ilaah yidhaa insha allah waxaan baa qudirayaa dhalinyaro qurux badnayd oon ka arki jiray miidiyaha oo raadin jiray saami haymaanta saamiga ku raadinayeen waa diiwaangelintan haddaana diiwaangelshanayn oonad cod bixin karin maxaad saami ku helaysaa reer awdalow reer saylac reer gabiley anoon kala reebayn qoob dadkeenna ku nool galbeedka waxaan leeyahay walaalayaalayaan isdiiwaangelino ayn isdiiwaangelino kaftanka yaan laynaga helin yaynaan cabasho uun saami baan rabnaa inaan odhane aynu isdiiwaangelino codkeenna cidna yaynaan siin xisbina yaynaan u cararin maanta xisbi maaha maanta xisbi ma joogto xildhibaan ma joogto cid sharaxan ma joogto waa tiradii codkeenna aynu soo saarno inu isdiiwaangelino marka aan waxaan leeyahay dhallinyarada ha la qaato kaarka ha la isdiiwaangeliyo fursado badan baa ku xidhan maadaama mustaqbalkii dhallinyartuba ku xidhan yahay kabari doonaya inuu isa soo sharxo tiradaabay ku xidhan tahay marka aan waxaan leeyahay ha la isdiiwaangeliyo caasimada labaad baan kula tartamaynaa togdheer taana tiradanaynu ku helaynaa markaa gobolka tiradiisii aan ka dhawaajino bal qofkaa doontaba adigu codee qofkaa doontaba dooro bal horta kaarkii un ha la qaato imika maanta halkan inta fadhida waa labeentii bulshada waa guddiyadii xaafadaha marka waxaan leeyahay dib aynu u noqono maanta wacyigelinta iyo waxaa hawl aynu sinidhi yaynaan halkaa kaga kicini bulshadii aan ku celinno dhexda aan xidhanno inta hadhay bal goobaha aan tegno waxaan idkula dardaarmayaa oo dadka reer awdalna aan kula dardaarmayaa seelal awdal iyo maaragtay gebile inay isdiiwaangeliyaan oo tiradooda la soo baxaan oo tayadooda la soo baxaan oo ay dadka la tartamaan meesha tartan baa ka socda gobollada war barbarkay ka baxdaa waa bakayla qani reer booramow reer booramow waxaan ka codsanaynaa oo idiin sheegaynaa inaad isdiiwaangelisaan waxa weeyaan nin walba meeshuu joogo qoyska uu ku nool yahay inta ma aragtay goob ah ha laga hawlgana lahay anigu oo kaarka ha la qaato lagaama badna barakada layskama qaado barakada layskama qaado lagama badna
gabadh baad tii ina ka maartay inantayda qaba kama dhali waa inuu hakranayaa bayt arba ka warama war waan hakranaynaa leena kama badna runtaan isku sheegno nin walba kaar ka qaato gurigiisa haysto ha ku haysto oo aan faaciya haway isti waan galitu gobolkan awdal hadii la tiro koobo guriyaha ayaan ahayn 157 guriyaha boor ma jooga ku yaala ayaan 57 ahayn 57 kun oo guri baahina way ka badanyeen waa degmada booraba marka gurigiiba ma qof baa ku noolaanaya gurigiiba ma qof baa ku dhool waxa way isdiiwaan gelintu danteena way inagu hadaynu nahay hadaba hoggaamiyayaashii bulshada ee 4 degmada booraba magaalada booraba hadaynu nahay fadhiga aan ka sare kacno waxa way waan ognahay waxay naga sajilaad la ama waxay naga la maaragteen kaararan haysanin waan ognahay xaafad waliba way ogtahay inta aan kaaraysanin dumarkeenu way ogyihiin odayaasheennuna way ogyihiin waxa weeyo kaloo laynagu xantaa kaarka waa la qaataa lagu codeeyo taana waa laynagu xantaa had iyo goor markaan waxaan leeyahay kaarka aan qaadano dhowr iyo toban jirka caruurtii waa qaadan karnaa 4 iyo 10 3 iyo 10 5 iyo 10 wax kasta waan qaadan karaynaa haddaan dacwoonana waan ugu dambeyna waxaa kulanka soo admeere xildhibaan axmed khayr maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha bulshada dowladda hoose magaalada boorama waxaa halkan aan isugu keenayna ujeedadiisu waxay tahay anaa ku yidhi dadweynaha waynu isugu yeedhaynaa xafiiska dowladda hoose aan u yeedhaynaa xafiiska ogeya halkaasaan iyagoo wada jooga kula hadlaynaa halkaasay iyagna fariinta ka qaadayaan oo ay xaafadihii gaarsiinayaan sidii baan isku afgaranay oo aan xarunta uga dhignay inaynu shirkeenna ku qabsano shirkeennuna waa wacyigelinta qof uma socono qolo uma socono cid gaara uma socono qadaraas laydinkuma soo qaadan deeciyaadin ku soo qaadan qof la leeyahay war danahaaga garo danahaaga garaa lagu leeyahay walaalayaal waxaan marti idinka nahay inaad magaceenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenna kor u soo qaadaan oo ummadaha aynu wax la leenahay ee aan la tartamayno aad inaga giijisaan oo aad kaftankaynu hagaajisaan oo aad saamiga inoo biirisaan oo aad kuraasta ugu sarreeya dalka aynu doonano waxaan ku gaadhaynaa walaal waa codkaan isla garanayne sidii aynu ku heli lahayn waa diiwaangelinta kaarka codbixiyaha oo aan wada qaadano aad intiinaasi fariinta intaad qaadaan xaafadihii kala duwanaa aad ka timaadeen adoo gurigaaga ka bilaabay aad gaadhsiisaan waa idinku cabdirasaaw cumar macad owliyo telefishinka c b a boora واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا